subaxno wanaagsan daawadayaal, halkani waa goobjoog TV ku soo dhawaada barnaamijka Tabasho iyo Talo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Cali Aadan Muumin, kaameradan waxaa ka hagaajinaya Maxamed Siciid Tahliil. Barnaamijka Tabasho iyo Talo oo todobaadla ah, todobaadkan waxaan uga hadlaynaa sidaad la wada socotaan howlihii dowladnimo ee soconayay. Waxaa curyaamiyey mooshin laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka uu mooshinkaasi u gudbiyey Maxamed Mursal, oo isaguna khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay dowladda federaalka marka loo eego qabashadiisii mooshinka ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. dadka Muqdisho ayaa weydiin doonaa sida ay u arkaan mooshinkaasi la gudbiyey, ma yahay waqti munaasiba, iyo su'aalo kale oo lamida. Sidaasoo kalena waxa ay soo jeedin doonaan aragtidooda ku aadan iyo talada waxa ay tahay si loo ambaqaado howlihii dowladnimo ay soconayay, iyo sidaasoo kale sida looga baaqsan karo in la dumiyo xukuumad dhisan. horta goob joog waa salaamayaa. Anigu magacayga waxaa la yiraahdaa Barre Cali Geedi, waxaan joogaa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Mooshinku sidaba waxa waaye, baarlamaan waxaa loogu talagalay mooshin inay keenaan ama ha xumaado ama ha samaado. Marka mooshinka in la diido maaha, waa inuu madaxweynaha iyo cid alale ciddii mooshin laga keenaa waa inay baarlamaanka hor tagto, waa inay baarlamaanka hortiisa isku difaacdo, say taa isku difaacdo. Hadday isdifaaci waysane, waa in hadduu rubkul waaba isdifaac way. Hadduu isdifaacane, cid kursiga xoog uga qaadaysaa ma jirto. Ani marka waxaan leeyahay, waddanka ayaana dhib iyo qarabaad iyo magaciisii la gelinayo. Intaan aniga joogay, hadda waa arkaysay baarlamaankii waxuu ku guuray caruurtii baarlamaan, madaxtooyadu ku guuray meeshuu ku shaqaynaa, meel kale u aaday madaxweyne iyo guddoomiye waare, labadii baarlamaan xaggay ku hareen. Sidaas wax aboosta maay, waxa Soomaaliyana u fiican maay, ha la isku yimaado. Hadday baashu mooshinka waro wayso, waa in mooshinka hoolka la tago, mooshinka la qaado si sharciga lagu kala baxo. Adigu haddii aad mooshinka sax u aragto, maxaad ku talinaysaa marka si loo gudagalo? Aniga mooshinku waa sax ma dhihin, laakiin baarlamaanku mooshin inuu keenaado oo waa sharci ilaaliyaal, waxa loogu talagalay wax inuu sharciga ilaaliyo. Hadday baarlamaanku la noqotay in muxuu ahay meeshan mooshin uu yahay, waa inuu baarlamaanka hortago, madaxweynuhu baarlamaanka ku kala baxaan qolada wax wadde iyo madaxweynuhu. Ugu horreyn waan salaamayaa radio goobjoog ama TV goobjoog. Aadaan idinkaga mahad celinaya fursaddan qaaliga ee aad igu siiseen maxaa la dhahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta maxaa la dhahay goobjoog aad hadda aad ii warsanaysaan oo ah baragaraamka hadda taagan, siyaasadda ka taagan, khalkhalka siyaasadeed ka taagan ee ah mooshinka hadda laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay xilligan xilli mooshin la keena ama ay qurux badan tahay in mooshin la keenay maaha, waxay la tahay ragga mooshinka keenay xildhibaanadeena sharafta leh ka mid ah ama siyaasiyiinteena ka mid ah, waxay la tahay xilligan inay ku feelgaroobeen. Xilligan xilli mooshin la keenay uusan ahayn, uu yahay xilli dalka dhismihiisii iyo maxaa la dhahay qarandumisnimo aan loo baahneen. Xilligan waa xilli loo baahan yahay in dalkii horumar la gaarsiiyo, in laga shaqeeyo bidhaanta yeere ifaysa quruxda badan ee nabadda iyo nolosha ah in hore loo sii hogaamiyo. waxaan leeyahay horaa loo soconayaa mooye debi 1991 ama 1990 ama 19 wixii ka horreeyey looma laaban doono weligeen. Evalawelsied nabadii nolol waxaan leeyahay, nabadii nolol waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ani waxaan ku talinayaa gebi ahaanba mooshinkan in la joojiyo, in la joojiyo interruptionka iyo foodlada dhan gebi ahaanba halkaas lagu reebo. Haddii aysan dhacayninna, waxaan leeyahay in maxaa la dhahay mooshinku wejiga uu leeyahay bal laga wareejiyo, oo maxaa la dhahay xil madaxweynaha iyo executive-ka hadda joogaayay cid ka fiican oo beri aan helayna ma jirtaan isleeyahay. Marka in laga wareejiyo wejiga loo yeelo haddii aan laga maarmaynin, hadaa maasugtaa. Sidaad ku aadan mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey? Horta waa marka koowaad waa u mahad celinayaa goobjoog. Marka labaad, magacaygu waa Doctor Maxamuud Maxamed Cabdi. Haddii aan ka hadlo mooshinka laga soo gudbiyey jumhuuriyadda federaalka, madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka mudane maxaa Cabdullaahi Farmaajo, aniga ahaan ra'yigeyga waxaa leeyahay hadda ma habooneen in maaragtay mooshinka la keeno, laakiin in mooshin la keeno ma xumo. Laakiin waxaa leeyahay hadda waa xilli maaragtay laga wanaagsan yahay, maxaa yeelay waa
horaa u soconnaa. Waxaan leenahay markii maaragtay naga gudbo barnaamijyadan oo kale ama waddanka hadda meesha uu ku jiro oo xaaladiisa iska bedelo, waxaa muuqan karta in la keeno mushinka. Laakiin hadda ani ahaantay ama ra'yigayga ma qabo in maaragtay mushinka la keeno. Marka xalka xagee u aragtaa inuu ku jiro? Xalka waxaa u arkaa madaxda dalka ugu sarreyso, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka, iyo guddoomiyaha baarlamanka, iyo madaxda kale ee dalka ugu sarreyso, inay ayaga maaragtay ay wada hadlaan, wada xaajoodaan, hadalkana ay ku dhammeeyaan maaragtay si walaaltinimo ah, si maaragtay nin walba uusan fikirkiisa iyo ra'yigiisa uusan ahayna si dadka guud ay ku wada jirto ay ku xalliyaan ayaan ahaan lahaan lahaa. Waxaan leeyahay sidaasaa xalka u arkaa. Haddii maaragtay gacmo wada jiray wax ku gooyaanaa lalaayahay, haddii la ishor fadhiisto oo sida xaqdaa laga wada hadlo oo waxa jira iyo waxa muushinka keenay iyo sababaha dhaliyay iyo sida loogu gudbi karo, waxaa u arkaa inay maaragtay xal uu imaan karo oo markaasna loo gudbi karo. Sidee aragtaa muushinka madaxweynaha laga gudbiyay? Runtii anigu waxaan la yidhaahdaa Xuseen Ciise Maxamed, waxaan ka mid ahay ardayda magaalada Muqdisho iyo ganacsatada intaba. Run ahaantii mooshinkan waxaan u arkaa in uu yahay yani mooshin xilligii ugu munaasabsanaa ku yimaaday, maxaa yeelay waxaan dareemaynay in uu maaragtay madaxweynuhu gaabis badan uu sameynayo xagga maaragtay dowladnimadii iyo eedo badan aan dareemayay, yacni waxyaabo badan oo munaasabeen sidaa u arkaynay. Waxaa aaminsannaa annaga soomaalinimo aaminsannahay, hadduu madaxweynuhu si soomaalinimo ah uu xallisanayna arrimihiisa, waxaan u arkaynaa madaxweyne maqulinaya dadka oo maaragtay si aan sifo aan sharci ahayn dadka ula dhaqmaya. Haddaan aragno runtii taageeradeennu waxay noqonaysaa annagu shacab taageero maa ku xirannahay, taageerada inaan kala laabanno baarlamaankuna waxaa waaye annagana matalaan, marka inay la xisaabtamaan madaxweynaha baarlamaanka waxayba maaha. Runtii mooshinkana maaragtay waxaan leeyahay baarlamaanka madaxweynaha lala xisaabtamo, maaragtay waa intaas. Xalka maxaa u aragtaa marka inuu ku jiro? Runtii xalka waxaan u arkaa in maaragtay madaxweynuhu uu tanaasulo oo baarlamaanka hor yimaado, maqlana warka ay leeyihiin xildhibaanada uusan waxba ku maqunin. Sidee u aragtaa mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey? Runtii aad iyo aad umahadsan tahay Cali Aadan Muumin. Goobjoog waan ku dhowahay, Goobjoog TV iyo Goobjoog FM labadaba. Runtii magacaygu waa Maxamed Cali Jibriil, oo ku magac dheer wadani dhalinta magaalada Muqdisho wax ku barta qayb ka ah. Runtii ahaantii aniga mooshinka laga keenay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u arkaa xilli aysan munaasab ku ahayn xilligii mooshinka la keenay. Xilligan waa xilligii dalka la dirdirgelin lahaa, dalkana horu u socdaa. Run ahaantii aniga waxaan dhihi lahaa mooshinka xilligan mausan ku habooneen. Madaxweyne mooshin waa laga keeni karaa, waa la xisaabtami karaa, laakiin waxaa fiican in waqti mooshin la keeno waqti mucayan ah oo waqti yacni ku habboon yahay in mooshinka la keeno ayuu ku habooneed. Laakiin xilligan xilligii waddanka horumar sameynayo, business fiican sameynayo, in haddana mooshin la keeno waxay noqonaysaa dib u dhic inaan ku laabano gadaal inaan u laabano ayay noqonaysaa. Madaxweynaha lagu eedeynayo inuu maaragtay awoodihii faramaroqsaday oo dadkii lagu hayay maaragtay caburin iyo waxaa, miyaysan ahayn sharci qodob lagu qabsan karo mooshin lagu keeni karo? Waa taa, waa sax. Madaxweynaha waxaan ku dhahay waa laga keeni karaa mooshin, laakiin waxaa fiican xilli aysan ku habboon tahay in mooshinka madaxweynaha laga keeno. Xilligan dalkii wuxuu u socdaa horumar, wuxuu tiigsanayaa waddamada shisheeye in aan la tartanno ayaan tiigsanaynaa. Laakiin haddii mooshin la keeno waxaa laga yaabaa in dib u dhac iyo waddankii inuu caqabad dib u soo yacni isha dagaalo sokeeyo waxyaabaasi inay dib u soo laabataan ayaa laga yaabaa. Waddanka amnigiisa hadda waan ognahay sida loo sugay, waddooyinka sidii ay u shaqeynayaan, booliisku sida u shaqeynayaan waa la soconnaa. Xilligan runtii haddii la dhaho mooshin madaxweyne laga keenay waxaa laga yaba waxyaaba badan inay dib isku furfuraan. Xalka maxaa u aragtaa? Aniga xalka runtii waxaan u arkaa baarlamaanka keenay mushinka inaysan dantooda keliya fiirsadan. Runtii sidaan ula socono baarlamaanka markay mushin keenay waxay ku xisaabtamaan tasiiliyaadka jeebkooda ama akoonadooda ku saxaronaya ayay fiiriyaan. Ma fiiriyaan waddanka muxuu horumar sameynayaa, ma fiiriyaan madaxweynaha hal khalad iyo laba khalad ka dhacday warma waxba ma u fiirinne, horaa u socono asagana dib yacni aan hoos ula hadalno horaa usii socdo ma dhahaan.
waxay fiiriyaan oo kaliya dantooday akoonadooday lacagahooda jeebkooda si usoo gelayaan lacag aad u fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa in danta dalka ay ka shaqeeyaan oo danta dalka ay fiiriyaan horumarka dalka u sameynayo, businesska u sameynayo, waxbarashadii heerarka ay marayaan, intaba inay fiiriyaan ayaan dhihi lahaa in baarlamaanka. Mid ka mid ah dhalinyarada oo ka qaybgalayay barnaamijka tabashada tala ayuu kaasi ahaa daawadayaal barnaamijka tabashada tala ee Goobjoog TV ayaana weli barta kuugu jirnaa. Barnaamijka tabashada tala oo qaybihiisii dhexe ayaan kugu jirnaa daawadayaal oo Goobjoog TV idin kaga imaanayo. Qodobku ku saabsan yahay waa moojinta madaxweynaha laga keenay, sida uu sax u yahay, dadku waxay ku talinayaan, iyo sida ay tahay in hawlihii dowladnimo ee soconaya loo sii ambaqaado. Mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa hadda ila jooga oo aan soo dhoweynaya. Walaal, soo dhowow Goobjoog, intaas kadibna bal madaxweynaha moojinka laga keenay sidee u aragtaa? Waa dhowahay walaal, Goobjoogna waa salaamayaa. Magacaygu waxa weeyaan Nuur Daawud Ibraahim, waxaan ka mid ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool. Moojinka haddii xaggiisa aan wax ka hadlana, moojinka waxa weeyaan waa sharci oo dastuuri oo waddanka u yaalla, waqtina uu ku habboon yahay. Annaga hadda waxaan aragnaa dhalinyarada Soomaali maadaama aan nahay waddankii hore u socdaa, ra-iisul wasaare khayr uu shaqeynaya, madaxweynihii uu shaqeynayaa. Haddii ima hadda moojin laga keeno oo moojinkaas madaxweynihii ama kalsoonidii lagala noqdo, madaxweyne cusub yimaado, howlihii hore u socday gaabisaa geliya, dan taa beddelkeeda waxaan macnaha aan kula dardaarmayaa ama aan ka codsanaya xildhibaanada in wixii qaladaada jira farsamo ahaan in loo xaliyo, oo wixii khilaafaad ahoo jira in geed hoostiisa lagu xaliyo sida Soomaalidu u xali jireen. Waa qaybihii dambe ee barnaamijka tabashada ee tala oo Goobjoog TV idinkaga imaanaya. Mid ka mid ah dhalinyarada ila jooga oo aan soo dhoweynayaa, sidaasoo kalena barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay oo aan qodobkiisa ku eegaynaa, sida ay dadka Soomaaliyeed uga tala bixinayaan moojinkan la keenay iyo sida ay u arkaan moojinkaas sida loogu gudbi karo ama lagu dhammayn karo iyadoo wado sharci la marsiinayo. Dhalinyarada mid ka mid ah ila jooga, walaal soo dhowow Goobjoog, soo dhowow intaas kadib, bal sidee u aragtaa moojinka madaxweynaha laga gudbiyey? Moojinka macnihiisu waxay waa qalad silcid in wax la saxo, balse waxaan aaminsanahay annaga moojinka hadda macnaheedu annagu wax inuu yahay markii baarlamaankeena la fiiriyo dadkan hadda jira moojinka keenay inay interest ku raadinayaan in wax la saxo loo baahan yahay, laakiin in wax la dumiyo maaha. Moojinka anaga waxaan arkayaa mid wax duminaya, ma u arka mid wax dhisaya, waayo midka wax dhisaya waxaa loo yaqaanaa waa mid saxo, waddo saxan loo soo maro, laguna saxay qaladaadka jira, la sheegayo dowladda waxqabadkeeda. Marka aad fiiriso dadka hadda moojinka keenay, mar walba dhanka xumaanta wax ka fiirinaya, ayagoo ka hadlaya ma arkaysid dhanka wanaagga. Saas darteed waxaa ila qurux badan moojinkan dan inooguma jirto, waddanka horeyba u socdaa. Waxaan dareenaa waxyaabo badan oo aan awal ahaanan haysanin. Marka saacaddan hadda la taagan kuma habboona moojinka saas lahay. Halka maxaa u aragtaa marka waad ku talinaysaa? Waxaan ku talinayaa aniga baarlamaanka dhihi lahaa arrintani in dib laskugu laabto, dib loo xaliyo, waayo horey baa loo socdaa in dib loo xaliyo qurux badan. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo nimankii hal meel iskugu yimaa, Soomaalidu waxay kala gacmo gelbid hoos olada sharciga in loo laabto sida sharciga uu yahay wax lagu sax, saasaa ila qurux badan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii tabashada tale ee Goobjoog TV ayaa intaa ku eeg. Sidaa daawateenna dadka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan moojinka madaxweynaha laga keenay, xalku halka uu ku jiro, iyo in waqtigan ay tahay munaasib in moojin la keeno. barnaamijkan kamerada waxaa ka duubayay maxamed siciid tahliil, anigoo ah cali aadan muuminna waan idinla socodsiinayay. waxaan u mahad celinayaa dadyaga kala duwan ee magaalada Muqdisho ee ka qaybgalay barnaamijkan, aragtidoodana soo gudbiyay ee talada waxa ay tahay nabadgelyo.